السلام عليكم ورحمة الله وبركات دمانتين بعد يدبان ديوة السلام يا ملك استود دلك يدبد بيقلقي سنيسان حياكم الله رب العالمين إلهي بام هذه سكالة المركة كوباد دمانتين نادي يدبان ديوة السلام يا مر والبا يقوب والبا يساعد والبا ينكترنو وحان إلهي سبحانه وتعالى ينوي دينا يا نمعديسا براريسا يوحوي يا خير كيسا aan qoloyinkiina qurbaha jooga iyo inta gudahaana la joogtaba inta ka dib aan xaaladu meel wanaagsan ayay noo marayaan oo Ilaahay subxana wa taala aan dareenka shacabka iyo rabitaanka rajiimka waqtigiisa dhamaaday ee dhacay gabalkiisa dhacay aynu waxa weeye kaga hornimi aynu ku diidanahay diktatooriyada iyo boqortooyada duqnimada kana dalbanayno si nabadgelyo aynu uga baxo deegaanadeena aan garxad islaan تاس او اي دي وحوي امر وناكسن كو قبان عيدمدينا شعب كينا يوم الدين با ان انو سي توسا اوغا دلبنو ان دولانكا قاون اي كايمانا يا تاليسكا غبلكيسو دعاي اي ديغانا انو لهين كو دول رفانايا تاسي واين تا وحال ما انت اركاي يغو المدى يحاس كرنتي دادنايا وقضبدا دوني ان انكا هلو سو دوا دمانتين وحان كلو انكا دوني ان انكا هلو علنكا عد imeesh taagan adoo maqlaysan odayaashu ay de qaadanayeen oo iyagana tagayeen ayaan jecelahay inaan laba qodob iyo qodob iyadana aan ka dul istaagno hawsha qodobka saddexaadna waa qodob beesha aan ugu celceliyo oo qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursil samaa'a alaykum midrara in la dul taagnaado istighfar iyo dhageysi iyo wax weeye in ay qadiyadooda iyo dareenkooda ay la daba taagnaada oo ay waxa weeye runtii la dul fadhiyaan adiyad baanad iyo salaamaya soo dhawaada dal iyo dibad meel kasta iga dhageysanaysaan waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood oo degdeg ah aan ka gaarsiiyo inta waqtigu inoo saamaxayo haddii rabbiga raxmaanka raali ka dhigo oo guda iyo dibad meel kasta iga dhageysanaysaan أنا دلالي هاي أهلا وسهلا سؤال وين إن شاء الله يا مدن يا اللي يمرون ملك استوى شو كتير نوان دي سلام هاي يا سلام تي سلام إن مدوا مدوا قد يد إنه دوا تي عطيت وكلر وأنا قب حد دي جانا دي يده وكب حد دي جانا دي يده هذاي قبيل تي هذاي وحوي تلس كدمي تي هذاي تي ده كصعب كو قراعية qof waliba si nabadgelyo deegaankeena ha uga baxo marka deegaanadayada laga baxo ayaynu wada hadlaynaa oo wada hadalina dhex mari karaa qabiilka daanta ka soo jeeda iyo qabiilka daanta ka soo jeeda inta u dhaxaysa wax wada hadala iyo wax naga dhaxeeya toona ma jirto qabiil qabiil uma dowladayn karo daani daan uma dowladayn karto xaafad xaafad uma dowladayn karto reerna reer uma dowladayn karo warkaasi waa cad yahay waa kaleer taariikhda hore loogu xusay hadaa maqlaysaan hadii xaafad dowladaynaysana xaafad ayada dadka u badan hadii deegaan dowladaynayna deegaanka iyaga dadka u badan hadii qabiil dowladaynayna qabiilka iyaga dadka u badan haddana ninta reer ugu dowladaynaynin dadka kale waxaan u aragnaa adiyad iyo cabdo qalad xisaab inay xisaab qaldan isku soo dhufsadeen taasi waa inta mid baan ka leeyahay baroor diiqda المدى يحاسك إساك وحوي يصفك هرى الله قلعي اللي يسقوه دي يمي ألا إن نعلة الله على الكاذبين بيري آيات دا قرآن كا جل شأنه رب السماوات والأرض وحو قرآن كل ليه نعد الباكو تالك هو بين على ياشا دا مغلا يسان وآيات قرآن أرهبانية وسماوية المدى يحاسك إيا كراكر دايل تير كو يصفك أصوه قلعي إيوهو قامنه مسيلمة بنو كذاب ee kabalaanta iyo istijilaanta la soo fariistay safka hore ee ciyaalkii la soo lugooyay ku dul tukanayay waxa la yeeyay baroorta baroor baa ka horreysay guriyaha laga barooranayo baroorta baroor baa ka horreysay dilkana dil baa ka horreeyay xasuuqna xasuuq baa ka horreeyay ogostana ogost baa ka horreysay cadaaladdana cadaaladdana ka horreysay adoo maqlaysa labada ogost waxay ku kala duwan yihiin tan haweenka la dhimin wixii ka dhacay adiguna daawadaad haydana aguna daawadaan ka ahay
labada inba waa daawanayn dadweynuna waa daawanay tii hore iyo tan maanta taagan labadaba dadku daawadayaal bay ka ahaayeen inta halkaa ku tukanaysa ilma ilma kama wanaagsana carruurna carruur kama wanaagsana markan aayadda qur-aanka idiin soo qaadanaya ee ay leedahay nacdal baa ku taalla beenaalayaasha iyo munaafiqiinta iyo nifaaqa naarta jahannamana asfalu saafiliin kuwa ugu hooseeya weeye anigu salaad maan arkayna nifaaq baan arkay dadkii halkaa soo fadhiistay haddaba maqlaysaa laakiin maalintii intaasoo ciyaala oo siirisita safka hore lagu leynayay ee hablaha darajada ragga sita ay ku tumanayeen ee daan lagu ballamiyey daan inay xasuuqdo oo daanna loo soo dhiibay qori diirad leh inay shiishka iyo gawaadhida ka toogtaan daanna loo soo dhiibay siiri iyo salmi in labadaa daamood garoon laysugu keeno oo halkaa lagu xasuuqo kuwii siiriga sitay daawadayaal baa ka ahaydeen suldaankii allahu akbar tahayey iyo siyaasigii allahu akbar tahayey iyo musaylama binu kadaab oo allahu akbar tahayey oo yidhi habeen nimadkii waxba magaalada kama dhicin annagu wixii aanu shalay aad arkaysay maynaan arkaynay wixii ogos baanu arkaynay adigana waxa maanta ku muuqda haddaba maqlaysaan waxa soo socdana adiga iyo annagu waynu wada daawanaynaa daawadayaal baynu ka naymuuso maanta waxaan arkayay inaad laftigaagu baroorinaysay horta khudbadaada kala daa baroor iyo hanjabaad meel ma wada galaa meel ha isugu keenay cataw iyo calaacal iyo hanjabaad iyo baroor yaa wax xukumaya awooddaad wax ku xukumaysayd cid ku maxkamadaynayso maad buurta ku kortid shalay baad tiri anigoo wax dili kale duco qaadan maaye dadka maad laysid haddaad adigu se shalay duca diiday saaka annagu duco waanu diidnay annagoo deegaanka iyaga qaadanayna duco qaadan mayno maqlaysaa annagoo qabiilo isxukumi karna qabiil kalena xukumi maayo annagoo xoroo madax bannaan cid weydiisan mayno tallaabada deegaanka iyagaanu ka qaadayno intaasi waa kaleer ba maqlaysaa saaka markaad khudbadaynaysayna waxaan soo xasuustay waagii 88-kii Kismaayo iyo Burca ciyaari ka socotaa iyadoo dalka bar iyo galbeedba lagu kala dareeray dood maqlaysaa saaka waxaa kuu qiimo badnayd un inaad tiraahdo intana allah u naxariisto magaalada burco iyo gabiilayna kubad bay wada ciyaarayaan dalkuna waa barwaaqo ood been naftaada ku maaweeliso laakiin waad naga dul baroorata waad naga dul hanjabtay waad naga dul catawday waad naga dul calaacashay intaasina meel ma wada marto dood maqlaysaa intaasina basket iyo salad laguma wada rido muuse meel ma wada maraa intaasi waa intaa adigaan ku leeg ninkii waa laayowna lagu fasax cid walba diidow yaa ku hortaagan caawa cidna kuma hortaagna shalay waxaa irga dirsanayay cadde gude suldaan madar cirro iyo faysalo soo abaabulayay shirbeeleed oo suldaan guleed iyo suldaan xasan soo abaabulayay markay iyaga hayay yidhaahdaanna muuse uuna soo diiday bay odhanayeen iyagoon beerta madaxtooyada dhaafin wejigiisa ka baqanaya ama kula socda qaarkood majoritigoodu ajandaha iyo brograamka qarsoon qaaxoolaji iyo 54 iyo hadalkii saleebaa noo sheegay inantii samsamna ay ka hor lahayd rag badan oo fadhiya oo hadalkaasi waa dac iyo wax weeye saakase adaa dirsaday calanka cad adaa yidhi hanjab oona kala dhex gala hanjabaadda kaahin adaa keenay adaa qaaxoolajiga keenay adaa etoobiya iyo somali state yidhi talaayay yaa soomaaliyay xadkayga soo xidha adaa cataabaya cid kale maaha ninkan intan isuu wada geynaya dad maqlaysaa adaa ina suldaan guuleed dirsaday oo yidhi calan cad qaado calan cad qaado calan aanu adiga kuula soo gelin subaxuu nalahaa muusena soo diiday 49-kii haddaad duca diida anagu saaka duca qaadan mayno caadi sooma maqlaysid shalay tore haddii ciyaad lahayd ciriya faysal baa irgadan wataa oo irgadu waa wadani oo ganacsatadu waa wadani wadaha dabadiisa laga soo gujiyey saaka waxaanu ku leenahay irgada calanka cad sida taa waa muuse salaaman baa noo sheegay runta oo naqlaysaa kuwa gacan libaax fadhiyaana waa muuse kuwa daaha dabadiisa fadhiyaana waa muuse kuwa qayla dhaan waa warayda hayaana waa muuse suldaanka habar jeclo waa muuse biixi
كوات شرارك السيساها ورش عليه كل الله الصعدة سلطان قريد وموسى صور كاسي معطا كاهن كيهن تبعيه وموسى إرقى إسلام ما هو إرقى موسى بيحي إرقى النبادات ما هو إرقى موسى بيحي شالي هداد سو دي دي هبرتش عرو أنا بني ساكا يرديني بلوين تبرتش عرانو حالي حتى المامي الآخرة وحتى بعدي بيالي عالم كان عاد حقا كنتي ما هذا الكيس سلايبان وفرصة ميسان اللي سوء على مية هو سوء على ميسان سلايبان سيدي سوء نقصي إذن عالم عاد با سوء صارتين هو سوء هرودايسين هو قالي لنقرو سلا سوء صارتين سلطان قولي دو أنا قوة حان كلها يا هاي وحا كقيمة بدن سيدي سلايبان إن أنا قد يضاد على مينين أضو إن أديرك كاكي شري لوغا هن شبادي سلايبان اللوغا إن يبالي يبالا كلاطي موصلا شري تولى كريمي وانا على العدو لتجن وحاد نلهر وريدي سنة انو لتجن اتري موسى وي سود دي دي هدوان مغليسا